golaha aqalka sare oo baata kula ku yeeshay magaalada Tarmuqdisho. Gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahin oo uu weheliyo gudoomiye ku xigeenka labaad Cabdullaahi Cali Xirsi Tiba Cadde ayaa shir gudoomiyay kalfadhiga sharaad kulankiisa sagaalaad ee aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta ajandihiisu wuxuu ahaa ansixinta xubinka mid noqoshada guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyo sii wadista ka doodista wax ka beddelka xeerowsaadka golaha ayaa ugu horeen codeyn wada ogol ah loogu codeeyay Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan inuu ka mid noqdo xubnaha aqalka sare ee guddiga wadajirka ee la socodka dib u eegista hirgelinta dastuurka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kadib markii xubintii hore oo iska casiishay xilkaasi. Intaasi kadib, senatarada aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa guda galay dooda wax ka beddelka xeerowsaadka golaha aqalka sare oo ay toosin siiqeen wax ku darida iyo sixitaanka ku sameeyeen qodobada oo maanta guddiga xeerowsaadka aqalka sare soo gudbiyey. Anigu waxaan qabaa in sida dastuuriga 50+1 lagu hayo 28, waxaan qabaa inaynu halkaa ka gudubno golaheennu noqdo golaha doodaha qaranku ka socdaan. Arrimo waaweyn baa jira dalka, siyaasado amni baa jira, siyaasado heshiisyaa jira, siyaasado faragelin caalamiya baa jirta, siyaasado dhaqaalaha jirta, si 100 hawlood oo aynu ka doodi karno oo senator ka maqan xitaa intuu islaado golahaagi dood baa ka socota uu soo xiisayn karo, iman karo, ka qayb qaadan karo ayaanu abuuri karnaa. Senatoradii xubnaha guddiga waxay qaateen xubnihii sanatara ku bedelay marka sanatarada la yiraahdo waxaa ku jira macal gudoonka ku jira, laakiin xubnaha in lagu soo celiya aniga soo jeedinayaa. Cid kale oo aan ka ahayn sanatarada iyo shaqaalaha ayaa waxaa laga dhigay. Sidoo kale erayga xubnaha waxaa lagu bedelay sanatarada, marka in lagu soo celiyo xubnihii aan qabaa. Kooram la'aan baa loo cararayay wixii waxa loo soo gaabiyey. Marka taas waxaan dhihi lahaa waa la soo kordhiyey, laakiin xeerowsaadkii hore habkii looga dhaqmaayeen wax weyno dhib ma jirin. Laakiin shaqsiga senataga asigaa laga rabaa in waajibkiis guto. Marka 3 fadhi meesha ay leeyihiin, wuxuu 2 fadhi la leeyahay in 3 fadhi oo isku xigta laga dhigo, 5 fadhi oo teelteelana laga dhigo xaggaas. Markaas intaasna ay ka timaado ay ka waajibto in la howahay oo 3 maalmood in 2 maalmood oo ganaax oo fadhiyada ay ka yimaadeen. Example, meesha $100 laga ganaaxi lahay waxaa laga ganaaxaa 2 fadhi oo isku xigaa laga ganaax. Iyadoon la keenin kooramka, iyadoon buuxsamino oo 50+1 aysan imaan, dooda way sii socon kartaa oo kale waa la dhihi karaa. Laakiin totally 21 senator ay ku furmaysaa waa maaragtaye waa duminta aqalka ee qayb ka qaadanaysaa.